natiijada guud ee ardayda imtixaanka ka qayb gashay. Gabdhaha ama haweenka u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee fasalka 8-aad waxaa gudbay oo natiijadii loo baahnaa keenay 10,275 arday oo gabdho ah, waxaana haray 642. Wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fariistay, taasoo ka dhigan 42%. Wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday, waxaana haray 1,045 arday. Wadarta guud waa 14,968 arday, taasoo ka dhigan 58%. Wadarta guud ardayda baastay ama gudubtay waa 24,098, waxaana haray 1,687. Wadarta guudna waa 25,885 arday, taasoo ka dhigan 100%. Macluumaadka ardayda gashay 10 kaalin ee ugu sareysa imtixaanka shahaadiga fasalka 8-aad ayaan shaacin doonaa. Sundus Bashiir Cabdullaahi Sahal oo dhigata dugsiga Miima 1 waxay keentay 666, celceliska guudna waa 95.14, waxayna ku guuleystay kaalinta 1-aad. Usaama Axmed Cali Warsame oo dhigta dugsiga SYL Gubta wuxuu sidoo kale keenay 662 oo isku celcelis gaaraysa 94.17, wuxuuna ku guuleystay kaalinta 2-aad. Xafsa Cabdulqaadir Jaamac Cilmi ee dhigata dugsiga Taysir International waxay keentay 662 isku celcelis ah 94.17, waxay sidoo kale ku guuleystay kaalinta 2-aad. Waxay booska ku cariirisay Usaama Axmed Cali Warsame. Cabdifataax Xasan Maxamed Cali oo dhigta dugsiga Albirri wuxuu keenay 661 94.43, wuxuu ku guuleystay kaalinta 3-aad. Cabdisamed Axmed Iidle Shuuriye oo dhigta dugsiga Nobel wuxuu keenay 659 oo isku celcelis ah 94.41, wuxuu ku guuleystay kaalinta 4-aad. Xamdi Xuseen Nuur Ibraahim oo dhigata dugsiga Iqra Model waxay keentay 656 oo isku celcelis ah 93.71, waxay ku guuleystay kaalinta 5-aad. Nasteexa Maxamed Muxidiin Diblaawe Almarzaawi ayaa dhigataa waxay keentay 654 oo isku celcelisa 93.43, waxay ku guuleystay kaalinta 6-aad. Cabdulwaduud Cabdinaasir Cali Mursal oo dhigta dugsiga Alfalaax wuxuu keenay 654 isku celcelisa 93.43, sidoo kale wuxuu ku guuleystay kaalinta 6-aad. Aisha Xasan Maxamed Aadan oo dhigata Imaam Malik waxay keentay 654, waxaa isku celcelis uu yahay 93.43, waxa ay ku guuleystay kaalinta 6-aad. Kaalinta 6-aad marka waxaa isla wada galay 3 arday. Asma Ismaaciil Yuusuf Cabduqaadir oo dhigata dugsiga Alfajri waxay keentay 652 oo u dhiganta 93.41, waxay ku guuleystay kaalinta 7-aad. Liibaan Mustaf Maxamed Axmed oo dhigta Macalin Cadow Ceelasha wuxuu keenay 651 oo u dhiganta 93, wuxuuna ku guuleystay kaalinta 8-aad. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Samatar Ablaal Wehliye ayuu dhigtaa, wuxuu keenay 648 oo u dhiganta 92.17, wuxuuna galay kaalinta 9-aad. Farxaan Cali Salaad Diiriye oo dhigta dugsiga Mucaasir wuxuu keenay 646 oo u dhiganta 92.29, wuxuuna ku guuleystay kaalinta 10-aad. Waa 10 arday ee ugu sareysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8-aad.